Madaxweyne Biixi ayaa safar ku tagaya gobollada bariga ah ee Soomaaliland. Safarka madaxweynaha oo in muddo ah soo jeetamayay ayaa haatan soo garaar go'ay. Muddo xileedkiisii oo ay ka harsan tahay 3 bilood kaliya. Ballanqaadkiisii ahaa inta doorashada ka horreysa inuu laascaanood ku soo celinayo gacanta Soomaaliland. Oo noqonaya xujooyin waaweyn ayaa hor yaalla madaxweynaha. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan safarkiisa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu talada waddanka mar labaad ku guuleysto. 7 sannadood ee ugu dambeysayna kasoo arriminayay ayaa waxaa hor yaalla caqabado waaweyn. Biixi ayaa doonaya 5 sannadood oo kale inuu waddanka ka sii arrimiyo. Hase yeeshee waxaa ka horreysa inay shacabku cod ka siiyaan. Gobollada bariga oo aanay u roonayn siyaasiyiintu ahna kuwa go'aamiya guusha. Ayaa maalinta ay codka doonayaan ay u tartamaan iyaga oo u sheega mashaariic iyo ballanqaadyo kala duwan. Hase yeeshee aanay waxba ka fulin marka la gaarsiiyo meeshii ay doonayeen oo ay guuleystaan. Muddada 7 sannadood ah ayaan cagta madaxweyne Biixi aanay ku badnayn gobollada bariga ee Soomaaliland. Madaxweynaha ayaan tegin intii ciidamadu ay lumiyeen fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood xeryaha ciidanka. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayeen inuu si qarsoodiya ku tegey, hase yeeshee wararka muuqda ee shacabku ay og yihiin, safarkaasi madaxweynaha muu dhicin. Ballanqaadkiisii ahaa inuu magaalada Laascaanood gacanta ku soo celinayo, maadaama oo markii uu talada hayay calanka Soomaaliland ka taagnaa, ayaa aan weli fulin. Haatanna rajadiisu ay hooseysaa maadaama oo 3 bilood keliya ay ka dhiman yihiin codbixinta. Waana caqabadda ugu weyn ee ay codka ku waayi karaan madaxweynaha iyo xisbigiisu. Magaalada Laascaanood oo ka baxday gacanta Soomaaliland. Safarka madaxweynaha oo baaliqaadayn iyo badbaado siyaasadeed salka ku haya ayaa ilo wareedyo hoose waxa ay warbaahinta xuguugaal u xaqiijiyeen in qorshihiisa ugu weyni ay tahay sidii uu madaxweynuhu mar kale loo siin lahaa mandate uu kaga sii arrimiyo gudaha Soomaaliland ama ogolaansho, iyadoo ay loolan xooggan kula jiraan siyaasiyiinta isbeddeldoonka ah ee mucaaradka, kuwaasi oo samaynaya dadaallo iyo firfircooni ay shacabka ku weydiisanayaan codka. Inkasta oo ay falaqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliland odorosayaan xisbiga talada Soomaaliland haya iyo xukuumaddiisu inay la aamusan yihiin qorshayaal siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo aan fariir ku jira mucaaradka, shacabkuna ay codka ku siiyaan, tanina waxaa laga soo dheegay isdhigashadooda iyo sida aanay dhaqdhaqaaq badanba u samaynayn. Madaxweyne Biixi safarkiisa ayaa waxaa qayb ka ah kulan uu la qaadanayo beelaha Habarjeelo, kaasi oo ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu ka dhici doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana lagu gorfeynayaa 2 qodob oo uu ka horreeyay sidee magaalada Laascaanood ay Soomaaliland dib ugu qabsan kartaa, maadaama uu deegaankaasi uu yahay kan ay xuduudka iyo xidhiidhka wadaagaan beelaha dhulbahante, iyo 2 qodob oo ah maxaabiista Soomaaliland halkaasi kaga jirta iyo waxa laga yeelayo. Muddada harsan oo ah 3 bilood keliya iyo waqtigii ogolaanshaha madaxweynaha la siiyey oo dhammaaday ayaase soo ururinaya rajada lagu qabi karo inay qorshayaashaasi guuleystaan. Hase yeeshee qodobka ugu weyne safarka madaxweyne Biixi uu salka ku hayo ayaa ah sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin lagu kasban karo shacabka codkiisa 5 sannadood oo kale.